nee waan ku weydiiyey kala maan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambe su'aal ima weydiin kartid sabab kala maan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma jiraan horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin hoow maxaa tiriya may erti midimidaysay maahino waree kala maanay korkiinu haqiice maxaa haysan maanta waa waree maanta war baa jira war miis saarno lagada ma aragtay war maanta warku aad u weyn yahay war madaxweynaha Soomaaliya warka ma ka weyn yahay war anamay ba gahi limooday madwiinago antiha baraar ugu haare ha fadhaday hees bilaawi ikalay jubalan ikalay butlan ikalay koonfur galbeed iyo galmudug hir shabeela ikalay koonfur galbeed iyo galmudug hir shabeela ikalay waraan sayid ahmed mudoyo ka daba heesay oo dhagan soo inyaw waanu ka diidnay eegwaanu ka diidnay koonfur galbeed iyo hir shabeel eegaha ku raacane war madaxweynuhu ma heesine waa gabyee naga dhageysta in lay doortay oo dalkan baamulaha dambi laga dhigo duqow iyo erga gobol iyo degmiyo dowr laga wacay ma ka daafacaa dugaaga wacay ma iska daawada horta nimayo anigu heesahan inay been abuur yihiin waxaan ku ogaaday madaxweynaha miya wuxuu isu tirsanayn hir shabeel iyo koonfur galbeed waa baahistaa ay kale siduu dhahay war maanta waxaad ka hadlaysiin warka weyn baa yaalla madaxweynuhuna wuxuu noqday maanta muwaadin rasmiya oo dalaaliya cashuur ka bannaan baasaboorkii maraykankana waa uu kansalo uu ka tanaasulay waxaana uu sheegay maadaama uu madaxweynaha soomaaliya yahay inuusan jinsiyad kale u baahnayn war waxaa la yidhi weel gowrac dibe ha ku quustee horaana waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya aad baan u soo dhowaynaynaa madaxweynuhu inuu doc isla maray oo soomaali dhabahoo dalaaliya canshuur ka bannaan oo ciduna shirka kula ahayn soomaalida noqday war baasaboorka amuu madaxweynaha donald trump ku qabsaday waraa idan darida madaxweynaha maylahaan cumar baad mooda markuu qabqabsanayo donald trump war waad fududaanaysaane baasaboorka marinka rajacti uu leeyahy wariya rajactu markaa la dhahay hal dalaaqa lagu furay miya war dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynaha baasaboorka qatar aa diyaar u ah sidaasuuna u kansalay ka maraykanka war nin maraykan dida qatar ma rabe beenta iska dhaaf muwaalanta war suurtagal ma aha baasaboorka qatar inoo sacuudiga ku humaayow maan dheeyow aan isweydiinne madaxweynaha teesare konoshamiinta ma leeyahay eedda talyaanigu teesare minishiibiya ma bixiyo war nimayo maraykan dii laga tanasulay norway sidee la yeelaya war baasaboorka norway rajactu ma laha isagu midka ingiriiska hadda u qaataana obooyaan barnikaagaas ba dhalan waay waraagaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed isaga wuxuu wataa baasaboor usbekistan eh ma ka tanuusulay ya alla waxaan maqli jiray lugtaana ninba marku qaad marka usbekistan mana maamuli jireen marka cabdinuur isaga usbekistan haysta miyuuna leeyahay madaxweynuhu waa ka tanaasulay baasaboorkii maraykanka oo isagana ma ka taqaluso hoyla mgadli waa iska warameysiin lai khayaanoo nooshinatiin baasaboordan oo jeejoogoysiin ama kaakaa hoosin oo jeebgadaal aad gashateen usoo la jeejaaxaa mala arkiya war madaxweyne xaaf baasaboorkii galbig jeeb ku gashtay horta nimayo arrinta maanta madaxweynuhu sameeyey waa tilaabo ku dayasho mudan waxaan na qabaa in dastuurka lagu daro nin baasaboor shisheeye sitaa dalka madax kama noqon karo nin naag shisheeyaa qabaana kama noqon karo sidii dastuurkii lixdankiiba noogu qorayd si aan uga nabadgalno qurba joogtaan xiirxiirano qabaarmooggaahoo dalkiiba qaribay war aniga hadalkaaga waan fahmay khudbaddii axmed madow baad aqrinaysaa iyo qodobadii uu soo qoray muraadkaaga oo dhanna oomaaraad u dan leedahay inuusan madaxweynaha jubbaland noqon marka warkaaga caddaysa qurba jooga ku meeraysane warnimayo war ma haysiine maanta budlaanay ka shidan tahay waadna ka mashquusheen war ma daniya baasaboorkii jeexjeexay dani imaaraad miya baasaboorkiisa bowe maanta waa sanad guuradii 21aad ee butland ku dayo butland ku dayo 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 war anigu butland waxaan ku xusuustaa baraanburkii ahaa ma jidho iyo way jidhaa way isku qabaan jidheen bowe butland ma taqaaniine waxaa weeye sheekadu bashbash baynu joognaa iyo bariis caana leh war sanad guuridii galmudug goormee waay ya aroo sanad guuri intay ka keenaysaa galmudugne waaba aradanta labisaa
ay u baahan tahay baatigeed waa dhamaade warnimada war ma haysiine maanta dhuusa madab jidadkii waa la xiray kala wareeg ma ka bilaabatay war shirkii ma furmay war gudoomiyaha gudiga dabuushaasiinta galmudug baadiyo wuxuu yiri dadka ugu yeeri mayno gogosha dhuusa mareeb ilaa maamulka dawladda dhex la wareegto sababtoo ah kooxa ka talisa dadku ay eedeynayaan war baadiyo may koox kooxanka meer meereysid meele lama qofood laybka taliyoyta hasani huseen a taliyoy aan meero war baadiyo bac qasi in meesha laga yimi raba war waxaad ka hadlaysaa maaha meel kale nala aadeene maanta dhuusa mareeb waxaa wadooyinka loo xiray ra-iisul wasaare khayre doctor shaakir oo aroos ka qayb galayay war macalin mahmuud aroos hayay war war ma haysaane maxkamadda ciidamada maanta waxay dil toogashaa ku xukuntay nin daacishoo dadka bastoolad ku lay jiray hadda shuutaa suuratulmaa'ida u cuskaday qararraf toogashaha looga siiyuuna yidhi war shalay nin ajnabiyaha maxkamadda gobolka banaadir la keenay baa la yidhi hubna waa lagu qabtaye kaas maxaa maxkamadda ciidamada loo keeni waayo suuratulmaa'ida loogu akrin waayo war ajnabii kale ka horreeyeyba meel uu ku dambeeyey lama arag xabsiga dhexe waa lagu dhaawacyadoo la leeyahay baa uu dad ugu wardambaysay waramaa markab la saaray warkiina waa fahmay ajnabi muqdisho joogaya xasaanad buu leeyahay maxkamadda ciidamadana lama geeyo shuutana suuratulmaa'ida ku akrin maayo war nimanyow qawda maqashii waxbaha u qaban wayna qaribtee war hees ma taqaanina aniga heesiga dhegaystaan qorya laysku qaatiyo qabiil qabiil ma fiicne qorta layska gooyiyo qaraaxyaanu fulina qarani maana diidnay qabiil waa khasaaro qurba joog ma fiicne war yaa qawiil qawiil war maana nagala war war ma haysiina nabadoonkii xalalka ismaaciil lagu dilay axmed madoobaa ka dambeeyaa la yidhi askari ciidamadiisa ka tirsan ayaa dilaana la yidhi daahir amiin jesona wuxuu yidhi halka nabadoon axmed madoobe ka soo horjeeda ayuu ahaa war axmed madoobe nabadoon ka soo horjeeda marka hore kismaaciil mabodkiisaa geeyey iyada kaali axmed madoobe qofkii ka soo horjeedaba qoorta maas u dheeraynaane war horta nabay oo kaalaya daahir min jeesow madaxweynaha jubbaland ma noqdo axmed madoobena ma daaya maxaa dhacay marka hore maxay uga soo horjeesanayaan maa ka sii jeesteen war dadka unbaa dhistee cirka dawladnima kama soo dacdee golayaashii deegaanka dadow maa dhisataan niyow maalin walba golayaashan deegaanka aad niile daba roogda dantigiinka jarta may hayti war golayaasha deegaanka dadku haddaysan dhisin yaa maamulaya dictatoria maamulaya maamulkana waxaan rabnaa in dusha loogu soo rido war maamulka deegaanka dadku kama maarmo mid dusha looga keenana waxba u qaban maayo war waxa dusha looga soo dhacay maamul deegaan ma ahayn waa saldhigii al-shabaab ee arbacow xali lix saacana lagu soo degay ha uu dimtoodaana yartay war ma ruuxaana ku soo degtay war hadda koor ciidan arbacow weeraray waa tiamisomjid ida kaali arbacoogaan la sheegayna goormaa garoon diyaarad laga furayne war dadkii amarka shabaab qaatay markay ka soo laabteen buula barda waa lagu xirxiraa lid war meel kasta saas ha loogu xiro adigana maa lagu xiraada adiga warkooda sheegsheegay amarka waad qaadatay war dadkaa shabaab ka soo laabtay shuutaa loo keen hal maraa ku akriya maydo arooshi naga dhaha shabaab laba ma aha shinni ha idin dhammayse war shaki ma leh inay laba shabaab wada shaqeeyaan ayaad u sheegaysaa gabagaasigeeda